wasiirku arrinta dib ha uga noqdo. Waanay ahayn golaha hor keeno wax cad oo qaran dumina oo markaa telefishan ku kacay. Muwaadiniinta ka shaqeynayay yani TV-ga iyo TV-ga cidda leh iyo cidda aasaastayba waxaan leenahay nabar garatir Allah uga dhigo. Kana hadhi mayno, waanu dabagelaynaa wasiirkana waxaanu ka rabnaa waxad. Qaranku awood kasta oo uu leeyahay oo uu muwaadin ugu xaqsoori waaya siday dembi kale u tahay. Institutionka waxaa loo dhistay inuu ilaaliyo muwaadinka, ha ahaada mucaarid, ha ahaada muxaafid, ha ahaada dhex joog, ha ahaada nin iskaga qaranka iska shaqaysta oo yacni qaranka hoostiisa iskaga nool, xataa ha ahaada nin ajnabiya inala joogay. Xil baa saaran qarankan, xil baa saaran dowladda, xil baa saaran gebi ahaanba golayaasha iyo institutionada say u dhan yihiin. CBA waxaan aad baan u yara dabagalay sababta loo xidhay. Laba gooraba waa dabagelayo, mid wax weeye haddii dee saxaafaddu ku qaldan tahay qaranka ama dowladdaba aan idhaahdee in markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba gooraba u heli, dulmanaha u heli, hadduu isagu dulmi samaynayna ka qabo, haddii dulmi lagu samaynayna ka qabo. Arrintaa ilaa hadda wararka aan hayaa xaqiiqigii wax weeye CBA maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi, meydka maxaa ugu dambeeyey kasii sida ayaa ugu dambeeyey baa la yidhi, kasii sidaaba ugu dambeeyey, kasida laftiisa kasii dambeeya kala sida. Marka waxa weeye arrinta ugu dambeysay waxaa ahayd, aan u malaynaya dhacdada ugu soo sokeysa u malaynaya maaha, aan arkeen maragga ka hayeen ogahayeen baaday weliba, waxa weeye in arday muwaadiniin qalin jabiyeen. Muwaadiniinta dee dhagaxdu may dhalin, dad baa dhalay. Wiil ka mida madaxweynaha dhalay, Allah barakeeyo. Wiilka kale waxaa dhalay cadde gude oo isaguna jeelka ku jira, Allah barakeeyo labada wiil ee qalin jabiyeyba. Waxay noqotay labadaba in saxaafaddu ka warantay, waxay noqotay in laysii soo agdhigay, waxa loo turjumay in ama cid la kicinayo ama cid arrintaaba iska ah, haddii la kacayo iyo haddii la fadhiyayaba. Labada wiil ee labadaba labada muwaadina ee qalin jabiyey aqoontooda Allah u barakeeye, labadaba waxay ka soo kala jeedaan laba oday oo qarankan qiimo weyn ku leh. Midna jeel buu ku jiraa, midna halkii ugu sarreysay buu qaranka fadhiyaa. Inanku haddii uu aabbihii u tegey, dee inanka hadduu aabbihii cadaabta xita la geeyay ugu tegayaa, there's no reason uga maqnaanayo. Hadduu madaxtooyada maayo, hadduu Maraykan joogana waa ugu tegayaa ka kalena. Waa waalidkii weeye, waa waalidkii dhalay. Dabcan in arrintaa wax laga soo qaado wax, maadaamay dhacdadii jirto oo lagu xidho CBA oo lagu xidho markaa dee saxaafaddii lagu xidho, ama la yidhahdo warkan maxaa loo soo dhigay, ama la yidhahdo ujeedo kale la geliyay, anigu waxaan arkaa qalad weyn. Waxaan inu leenahay masalada kale waxa weeye arrinta BBC lafteeda baaritaankeeda waanu wadnaa. Haddii wasaaradda iyo wasiirka iyo qaranka lagu qaldamayna, garta isagaanu siinaynaa, wasiirkaanu siinaynaa, haddii uu ku qaldan yahayna waa ka qabanaynaa. Marka anagu waxaan uu joognaaba waxa weeye dowladda waxaanu u qaabilsannahay inaanu bulshada iyo ilaalinno law enforcement-kaanu kala ilaalina. Labadaba gartaasi waa mid taalla, waa mid golaha imanaysa, waa mid aanu dabagelayno, waa mid aanaan ka hadhayn, waa mid aanu laba gooraba ciddii khalad kalena saarayno. Xukuumad ahaanna dee wasiirka waxaanu ka rabnaa haad burhaanag baanu leenahay, CBA-na waxaa leenahay haad burhaanaku. Wixii intaa ka badan ee gabla idinku geystayna xaal baa laydinka siinayaa, xukuumad dowladduna xaal baa idinka siinaysa. Marka wasiirkana waa arrinaa, waa waxaanu kala hadlayna, golahana waa looga yeedhiyaa, sida xildhibaanadaba kala sheegeen, gartana si toosaan u qaadinaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.